والله ما تفر عدينا لمسه كوبك رأينا أوجد نوجي آدي يا دقوة فلان آدي يا آد جعل كان في غشة جعل كان من ولي ما نرجع عيل أنت لك آدي يا آدي يا آدي يا آد بعد ما تنتين لبضة يا دون وارد يتعال هاي we love you very much ما شاء الله ما شاء الله ومكيني ومكيني ما انت ان شاء الله وتعالى وحين قندون تا مالين ادي ادقوا بان ان شاء الله وتعالى ديار متين ديار متين inay markiinii tahay oo markii talaabaad qaadi lahaydeen ay tahay oo markii aynu baraarugi lahayn ay tahay oo markii xamigeenu dhaboobi lahaa ay tahay diyaar ma u tihiin ha we love you diyaarana ma wad ma sha Allah nice ustad waxa jirta wiil lagu magacaabo faarax faarax uu dhashay markuu dhashay kadib uu soo barbaaray wuxuu aaday waxay tahay iskuul caadi ah kadibna iskuulkii ayuu aaday wuxuu soo qaatay waxay tahay shahaado iska caadi ah shahaadada markuu soo qaatay kadib wuxuu aaday shaqo oo iska caadi ah uu shaqaystay kadibna wuxuu qaadiyay waxay tahay inuu guursado wuxuu guursaday gabar iska caadi ah gabadhena waxay u dhashay ilma masha Allah masha Allah kadibna wuxuu helay shaqo caadi ah hadda wuxuu qaataa mishaar caadi ah kadibna waxa dhacay waxay tahay sagaashan jir markuu aaday wuxuu dhintay geeri ninkaas waxa la aasay isagoo caadi ah dadkuna sidii caadada ahayd waxay iloobeen isagoo caadi ah ilaa qofka dhintay mid la casnaada adduunkan boqolkiiba sagaashan iyo toddoba sidaa ayay u nool yihiin 3% oo kaliya ayaa ka duwan dadka oo yacni adduunka wax ku ziyaadiya horumariya nafsadooda iyo wix la mid ah oo dhan ustaad markay halkaa marayso ee dadku ay u badan yihiin dad caadi ah ay si caadi u fikirayaan wax caadiya qabanayaan ay ku nool yihiin goobada yar iyo daayirada yar ee caadiga la ah inta yaray ammaanka ku dareemayaan inta yaray la qabsadeen dadkii la jecel yihiin ka agdhow yihiin aanay isku dayin waxyaabo cusub aanay khataraha ka hortaagan hamigooga sameynayn waa inta aanay noloshooda dhabta bilaabin sax
waa inta aanay ku tallaabsan waxyaabaha macnaha weyn u leh. Waxa caadi nala ah in qof walba qiimihiisa aan aragno, waxa caadi nala ah in qof kasta wax wanaagsan u haysta aan aragno, waxa caadi nala ah qof kasta meeshuu gaadhay inaan aragno, inaynaan aragun laakiin inaynu u dabaaldegno, inaan hambalyayno, inaan ku faraxno. Laakiin waxaan ku guuldaraysanaa inta badan qof kastoo inaga midi in yaroo ilaha u naxariistay mooyaane inaan qiimaha aan ka dhex arkayno dadka kale aan innagu nafteenna ka dhex aragno. markii halkaa marayso waa khasab inaad aaminto oo dareento inay maanta iyo caawa laga bilaabo tahay markaagii. Waa markaagii, waa maalintaadii, waa saacaddaadii, waa wakhtigaagii. Waxaa la gaaray waxay tahay wakhtiga, maalinta iyo saacadda aad noqon lahayd qof ka duwan dadka kale oo dhan, qof adduunka wax ku ziyaadiya, qof qurxiya nafsadiisa iyo wixii la mid ah, qof la dagaalama yacnii nafsadiisa iyo adduunka iyo dadka dhahaya ma samayn kartid. maalintaadii ayaa la gaaray. hadda so waxaan rabaa inaan isla qaadanno go'aanka ah in maanta laga bilaabo ay khasab tahay inaad naftaada ahmiyadda koowaad siiso. Diyaar ma u tihiin? Waxaan rabaa in saacaddan aan wada sheekaysanaynaa ay noqoto bilowga tallaabada aad u qaadayso waxa kuu dantaa, waxa kuu muhiimkaa, iyo waxa kugu weynee qalbigaaga u dhow. Diyaar ma u tahay? waxaan rabnaa inaan hadda halkaa ka amba qaadno oon isla qaadanno fariinta ah waan joojiyey inaan nolosha daawada ka noqdo, waan joojiyey inaan nolosha ka noqdo qof falceliya ah oo waxay noloshii tusto waxaan arko iyo waxa igu dhacay keliya ka falceliya. Waxaan bilaabayaa hadda laga bilaabo inaan noqdo anigu falcuriya, inaan anigu fikiro, inaan anigu fal keeno, inaan anigu xamiyo, inaan anigu qorshe yeesho, inaan anigu qorshahayga hawlgeliyo, inaan mar kasta qiyaastay ka dhigto maxaa ii qabsoomay, maxaa ii qorshaysan, maxaa qorshaha iga qabsoomay, iyo maxaa qorshahayga ka qabyo ah. Waxaan rabaa inaad ila dareento oo aad khasab naftaada kaga dhigto oo isku cidhiidhido ood naftaad way diidi doontaa ee ku khasabto inay aaminto in caawa laga bilaabo ay tahay markaagii. Markaagii adiga weeyaan imise qof ayaa maqashay, guul ayuu gaaray iyo wix la mid ah, imise mar ayaa dhahaysay birita ayaan bilaabayaa, birita ayaa isbedelaya iyo wix la mid ah. Maanta weeyaan birito, yani shalay markaa dhahaysay birito waa maanta, waa hadda, waa saacaddan. Isbedelka aad rabtid inaad aragtid nafsadaada maanta, adiga ka bilow, adiga isbedel, adiga samey waxa ugu yar aad samayn kartid. Hadda samey, ha ahaato inaad bedeshid xitaa qaabka u fekeraysid, ugu yaraan bedel. Waa shay aad iyo aad muhiima. Go'aanka ugu dambeeya eed wax ku noqon karto ee dhabayn kara wax kastood ku hamiyeysaa waa inaad daqiiqadan aad hadda joogta aad tidhaahdo enough is enough. intaasi igu filan, intaasi iga badan. Hadda laga bilaabo ma raacayo saaxiib aan arkayn waxaan qabsan karo. Hadda laga bilaabo ma raacayo dadka igu qiimeeya duruufahayga. Hadda laga bilaabo ma raacayo qof kastoo isagu iska shikisan kalsooni daran. Hadda laga bilaabo anigu naftayda kama shikiyeyo. Hadda laga bilaabo duruufahayga inaan ahay ma aaminayo. Hadda laga bilaabo uma malaynayo inay qeexayso meeshaan joogo waxaan haysto hadda ee waxay qeexaya waxaan noqon karo, waxay qeexaya waxa hamigaygu yahay, ha igu qiyaasin waxaan ahay ee waxaad igu qiyaastaa waxaan anigu noqon karo iyo waxaad qabsan karto. Waxaan rabaa inaan Abubakar ku wareejiyo, laakiin intaan ku wareejin waxaan rabaa inaan qeexo waxa libintu tahay. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan qof faa'iido leh u noqonno dadka ina jecel iyo dadkaan jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen waalidkeenna ka farxino. Waxaan rabnaa inay waalidkeennu dhinto isagoo markuu dib kuu soo eega adiga qoslaya, waayo qof uu ku faani karaa tahay. Waxaan rabnaa inaan helno inaad noqoto waxa ugu fiican aad noqon karto. Waxaan rabtaa inaad dugsiga si fiican uga qalinjibiso, dhaqaale fiican samayso, qof waxtar leh noqoto, waalidkaaga baaru noqoto, addoon ilaahiisa jecel yahay noqoto, addoon ilaahiisa ka raalliya ilaahiisuna ka raalli yahay aad noqoto. Sow taa maaha? Taasi kuma timaado inaad mar walba daawada ka noqoto nolosha. Waxay ku timaadaa inaad nolosha ka noqoto jilaa. Diyaar ma u tahay inaad jilaa ka noqoto noloshaada? Diyaar ma u tahay? Inama maqlay weliba. Diyaar ma u tihiin? Xagga dhagaha culusa, diyaar ma tihiin? We love you. Mar walba diyaarna. Haddaynu isla qaadanay inaan ay khasab tahay inaan aaminno inay markeenii tahay. Waa markeenii, aad iyo aad. Oo aynu joojinno
inaan mar kasta noqono dad jawaabaya oo aan bilownay inaan dad su'aalaya noqono. Maxaan u baahanahay waxan? Maxay iiga baahan tahay waxaan rabaa inaan gaaro waxan? Maxaan qorshe, maxaan u baahanahay qorshe? Waan qabanayaa. Maxaan u baahanahay inaan habeenkii soo jeedo? Waan samaynayaa. Maxaan u baahanahay inaan waxa barto? Waan samaynayaa. Maxaan u baahanahay inaan hebel barto si aan meel u gaaro? Waan samaynayaa. Go'aankaasaa keenaa. Si aad haddaba qofkaad rabto u noqoto, humuumta kugu jirtaana u hirgasho, waxaa laasima inaad hami sare yeelato. Laba kooxood baa jiray Ustaad Abubakar. Haye. Garoon bay ku wada ciyaarayaan. Garoon, haye. Garoonka weyn ee jigjigay ku wada ciyaarayaan. Sax. Kooxda mid aniga u kabtanaa. Sax. Midna adiga u kabtanaa. Haye. Labada kooxood waxay ku soo galeen garoonka. Sax. Laba fikir oo aad u kala fog. Haye. Midi wuxuu ku soo galay kooxda Abubakar. Maanta waxaan ku jabinayaa saddex gool. Saddex gool. Anigoo afka ciidda u dareemay hooyanayaan. Saddex. Kooxda kalena waxay ku soo xamideen maanta laygama badinayo. Waxaa la kala badiyeeyadoon garoonkiiba ciyaartu bilaabmin. ciyaarta maskaxda dhexdeeda ka dhacay. Nolosha waa laba jeer. Mar sawir maskaxdaada ka dhacaya ah iyo mar sawirkaa maskaxdaada ku jira aad jilayso oo noloshaada caadiga xaqiiqadeeda aad ka dhigayso. Xamul culya inaad hami sare yeelato walow ayna ciyaartuba bilaabmin inaad hami sare yeelato. Maxay khasab u tahay inaad hami sare yeelato? Xitaa nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay haddaad ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weydiisanaysaan janno, waxaad weydiisataan jannatul firdaws, meesha ugu sareeya. Ha ogolaanin inaad noqotid qof caadi ah. May ha ogolaanin inaad janno un gasho. Waxaad hami ka dhigataa inaad gasho jannatul firdaws acla, meesha ugu sareysa ee la gaari karo. Ha ogolaanin inaad noqotid diktoor caadi ah, xisaabiye caadi ah. May number one, ka muuqo ama ka maqnaaw. Yes sir. Ka muuqo ama ka maqnaaw. Yes sir. Ka muuqo ama ka maqnaaw. Waxa khasaba inaad hami sare leedahay. Dadka aan hamiyini waxay ku nool yihiin godadka hoose ee faqriga. Sax. Waxay ku nool yihiin godadka hoose ee dadku xidhnaanshaha. Cajiib. Waxay ku nool yihiin godadka hoose ee caadinimada. Faarixii caadiga uu ka sheekeen Ustaad. Waxay ku nool yihiin godadka hoose iyo darajooyinka hoose ee la yidhaahdo ma karayo, ma awoodo. Cajiib. Aabahay wasiir maaha, qoys faqiiraan ka soo jeeda. Waxay mar walba kor u hayaan kaadhka dhibanaha oo waxay mar walba qayl ka dhigtaan duruufaha haystaa, laakiin marnaba qayl kama dhigtaan duruufaha haystaa inay ciwaan xiisale noqon karaan. Hamul culya, hamul culya. Waa inaad meel sare aad ka fekertaa. Taana waxay u baahan tahay go'aan. Go'aan ayay u baahan tahay. Waa inaad go'aansataa hadda kadib. Yes sir. Wax walba inaad gaari kartid waa la gaaray, waa la sameeyey. Yes sir. Waana samayn kartaa adiga. Go'aan qaado dadka. Yes sir. Wax walba ay sheegaan. Yes sir. Ha dhegaysanin. Yes sir. Taas waxaa kaaga daran mataqaana. Nabi sallallahu alayhi wasallam yacni go'aan ayuu qaatay. Go'aankaasoo ah in dadka jannada ugu waco, naartana uu ka reebo iyo wixii la mid ah. Yes. Gaalaa u yimaaday waxay ku yiqaadeen waxay tahay waxaan iska dhaaf lacag haday rabtid waan ku siinaynaa. Haddaad gabar qurux badan rabto waan ku siinaynaa. Boqortinimo haday rabtid, hoo wax walba, hoo waxay rabtid baa lagu siinayaa. Nabi sa salam wuxuu ku jawaabay mataqaanaan. Haye. Intuu fiiriyo wuxuu ku yiri waxay tahay waxa ay sheegaysaan iska dhaafe. Haddii aad ceeda iyo dayaxa gacanta midig iyo bidix aad kala saartaan, xitaa lagama yaabo in aan iska dhaafo. Go'aankaas ayaa loo baahan yahay. Adduunka dhan hadday isku yimaadaan, arrintaa ma iga hor imaan karaan. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Go'aan inaad hadda qaadato go'aan ah in wax weyn uun aad qaadanayso, inaadan dhinacyada fudud ka eegin, inaad sida libaaxa gawsaha caqabadaha kala soo baxayso waxaad rabto. War waxaad rabtaa meel cidhiidhiyu ku jiraa. Waxaana raadinaya kun qof oo kale oo adiga kula awooda, oo qaarkood ka awood badan yihiin, qaarkood kaa maskax badan yihiin, qaarkood kaa dadaal badan yihiin, qaarkood kaa resoors badan yihiin. Kun qof oo kale oo meeshaad joogta kugula nool ayaa raba waxaad rabto oo kale. Meel cidhiidhiyu ku jiraa. Waxaa cidhiidhiga ku jira kuma imanaya inaad kayra fadhido. Wuxuu ku imanaya inaad meesha ugu weyn qabsato. Markaad qabsatana aanad ka goyin ilaa lagu gooyo mooyaane. Yaa salaam. Ilaa lagu gooyo mooyaane. Nin baa beri wuxuu yidhi anu waxaan ahay libaax meehi bakayle. Markaasaa lagu yidhi waxaad libaax ku doortay. Markaasaa yidhi libaaxu markaasaa lagu yidhi Ustaad libaax maxaad ku jeclaatay? Markaasuu yidhi hal shay. Anataa jeclahay wad. Makeesha? Haa. Inaad libaax u eegta mise ogtahay? ma kaaga muuqda libaax. Libaax.
وانا لبح نقطة لبح لبح السفوي كلية هي مكورة منك هزوحيري لبح دور سفان كراعي كوي طريقة فضود مرات سدو طريقة يرى كوبان عادقة مرات سدو wuxuu qaataa dariiqa ugu adag ee suuragalka wuxuu yiraahdaa waxaan u baahanahay inaan halka gaaro sax wuxuu eegaa ma eego sidee ugu fudud ee ku gaaraya wuxuu eegaa sida ugu adag ugu gaaga laakiin ugu sharafta badan leh ya salaam aan ku gaari karo ii sheeg waa loo sheegaa marka suuraha dariiqaasan qaadanaya dariiq kasta oo kale ayb ku yahay libaaxnimadeeda libaaxu sida caadiga ah ma cuno xayawaan lug jaban bakayle iyo sakaaro iyo neef lugta ka jaban oo ka ordi karin ma raaco ma eryado ma cuno uu ka xishoodaa way wuxuu aaminsan yahay inay libaaxnimadiisa ceeb ku tahay muxuu sameeyaa bakaylaha iyo sakaarada ugu orodka dheer buu eryadaa yaa salaam wuxuu jecel yahay broseska iyo habku ku soo qabanayo ayuu jecel yahay in la mid ah intuu jecel yahay natiijada inta badan dadku waxay jecel yihiin natiijada waxay jecel yihiin inay dhaqaale yeeshaan waxay jecel yihiin in la ammaano waxay jecel yihiin inay madax noqdaan laakiin ma jecla broseska iyo habka lagu noqonayo waxaa libaaxu taa uu ka duwan yahay wuxuu sameeyaa wuxuu jecel yahay broseska as much as he loves the result inta uu jecel yahay natiijada in leeg buu jecel yahay broseska iyo qaabka lagu helayo waxaa waxaan ka rabaa inaad libaax noqoto libaaxiga daba dheer libaax ma maqlay waliba libaaxiga daba dheer libaax waxaan rabaa inay markaagii tahay waxa la qirayaa markaad dareento inaad libaax tahay noloshana teeda adag doorta nolosha qaybteeda adag aan ka cararin oo babac dhiga aan sii jeedo noqonay soo jeedo noqda aan isyaraysanays aamina aan hami yaraynoon han yarayn han sare leh weliba aan han beena meesha ku ahayne hawlgalkayga iyo shaqadeedina haya ayuu raadi diyaar mau tahay arrinta diyaar mau tahay maxaan isla garanay qodobka koowaad inay tahay markaagii tahay soomaaha ay hadda tahay soomaaha okay mar labaad waxaan isla garanay inay haddaanan wax noqonayaa keliya wax kuwama dhigayso waxa wax kaa dhigaya inaad liinkaaga ka xariiqato meel dadka kale aanay gaarin xamil culya meel sare inaad ka fikirto inaad shabaqaaga badda gunteeda ku tuurto inaad meesha ugu sarraysaed ku hamiyi karto ku hamido inaad ku hamido waxa ugu fiicaneed noqon karto so intaas lama inaa fahmi intaas diyaar ma u nahay waa inaa aaminnaa sidoo kale arrintaas inaan ka dhabayn karno ficil waa inaa aaminta aamin nafsadaada u sheeg adi inaad samayn kartid haddaad dhahdid waan samayn karaa iyo ma samayn karin labadaba waa runta sababtoo ah adaaba go'aamiyey way isku dhammaatay si aan u guulaysano waa inaa marka ugu horey horta aaminnaa inaan guulaysan karno samayn karna arrintaas inaad u qalanto waa inaa maskaxda u sheegta haa waa inaa ogolaata adiga go'aanka markaa qaadatid kadib waa inaa aaminta arrintaas in aad samayn kartid aamin hadda aamin maskaxdaada u sheeg waad samayn kartaa aan dhahno waad samayn kartaa anima maqle biyo u keena dadkan biyo onaayo waxaan rabaa inaan maqlo waan samayn karaa oo awood leh waxaan rabaa inaad halkaa kala hadashaan kow laabo saddex ma samayn kartaa I love you waxaan khasabaa inaad aaminto nafta kugu jirta haddaanad adu is aaminaan nu kuma aamini karo ma raba inaan aamino qof isagoo isquursanaya war nolosha hadiyad maaha laysa siiyo qofku wuu boobaa wuu qaataa wuxuu ku keenaa karti iyo dadaal iyo garasho iyo alla tala saarasho ku keenaa it doesn't come kuma imanayso adigaa u tegaya ficilaa loo baahan yahay ficil tegidina waxay u baahan tahay inaad aaminto muhiim waaye inaad naftaada aaminto inaad aaminto inaad u qalanto inaad aaminto inay suuragal tahay anu markaa boona ma joogay abubakar anoo yar oo dhaga taagtaagan oo aad u caata oo da'yar ayaan ku hamiyey inaan hadlo hadalkayguna uu dad badan noloshooda rajo u abuuro hadalkaygu inuu iftiin noqdo hadalkaygu inuu nolosha dadka bedelo inuu hadalkayga ii noqdo hubka keliyan kula dagaalamo rajo xumada hubkan kula dagaalamo caajiska hubkan kula dagaalamo niyad xumada hubkan kula dagaalamo kuwa aan dadka aaminin hubkan kula dagaalamo ma suuragalaysada laakiin nasiib darro qof keliyii ma aaminin sidii iska caadiga ahayd waxaa la yidhi alla kan yarigu waa alanaya alla inaan ku mudantiisa raaco hooyadii baa maalin iigu timid ii timid waxay ku tiri hooyo haye alla hooyo hadal baa ku caddeeyay markaasaan idhi hooyo nin madow
dayalku ma cadaado. No one believe it. Qofna ima aaminin. Laakiin waxa ii aaminsanaa qof kaliya. Haye? Qofkaasina wuxuu ahaa nafta igu jirta. Ya salaam. Adiga is aamin. Adiga. Waxaan kuu sheegayaa inaanu qofna ku aamini doonin ilaa aad adigu is aaminto. Soomaalidu waxay ku maamadaa Abubakar. Haye? Sacab. Sacabkaaga kaagama horeeyo. Isku sacbi naftigaaga. Hadaa waa isid qof kuu sacbi. Isku sacbi. Isku sacbi adu. Si fiican dee. Sidaan aniga wali kuma sacbinaa. Si fiican. Okay. Anigu waa isku sacbi. Isku sacbi. Aamin nafta kugu jirta. Aamin inaad karto. Aamin inay suuragal tahay. War ha aaminin qof kasta oo ku yidhaahda ma qaban kartid. Qof kasta oo ku yidhaaha ma noqon kartid. Qof kasta oo kuu sheegay inaanad qiimo lahayn. Ha aaminin. Adigaa runta sheegaya. Adigaa saxsan. Waxa ku dhex yaalla hage dabiiciya. Hagahaasi Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu qalbigaaga u jeheeyo meesha u muhiimka, meesha u saxda, meesha u qalmo, wuxuu geeyay uu qadsan karo. Ka aamin. Kaad waxaad kaad maalgeli kaa la shaqee naftaada haddaad aamin weyna cidna ku aamini mayso anigaana ugu horreeya dadkan ku aaminayn waxay ku bilaabaysaa is aaminid noqoto hadaad rabto inaad noqoto qofan caadi ahayn dhaqtaran caadi ahayn looyaran caadi ahayn macalimadan caadi ahayn ardayan caadi ahayn wasiiran caadi ahayn madaxweynaan caadi ahayn wiilan caadi ahayn gabadhan caadi ahayn haddaad rabto inaad noqoto waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof ka duwan kaad hadda tahay ya salaam waayo position meeshaad qabsatay waa meel weyn waa inay naftaada ugu weynaataa oo dadaalkaaga u weynaadaa oo soo jeedkaaga u weynaadaa oo dhafarkaaga u weynaadaa oo shaqadaada u weynaataa siday u weyn tahay waxaad qabsatay nin wax weyn iska qabsaday iyo gabadh wax weyn iska qabsatay ma fadhiisato ma nafisto dadka caadiga ma raacdo lama sheekaysato dadka aan is aaminsanayn cajiib lama daaqdo bisadaha qodobkaasi wuxuu ku xidhmayaa inaad aaminto kartidaada sax inaad aaminto naftaada inaad garowsato inay suuragal kuu tahay war adduunyadan wax walboo la noqon karay waa la noqday maanta sax waxaan laydka aan iftiinsanayno waa hamiga iyo fikirka iyo dadaalka qofeed qof samicadda aan codkeenna gaarsiinaysa waa fikirka iyo hamiga qofeed wax kasta oo aan haysanno oo nolosheenna qurxinaya waa hamiga iyo fikirka iyo dadaalka iyo soo jeedka qofeed hadduu qofna wax noqon karo dee yaa kaa xiga ii sheeg yaa kaa xiga adiga dayla hadal yaa kaa xiga cidna caadi u dhadda yaa kaa xiga cidna yaa kaa xiga cidna maanta caadi waxma maqlay yaa kaa xiga cidna qodobka kale waxa weeyaan inaad ficil qaado inaad dareento inay markaagii tahay oo hadda ay tahay oo hadda haddaana isbedelin inaad now or never ama inaad hadda wax qabatood hadda isbedesho ood hadda qorshe yeelatood hadda hamido ood hadda fikirto ood hadda saaxiibo fiican raacdo ood hadda dalkaagiyo dadkaagiyo diintaada jeclaato ood hadda qof qiimala noqoto haddaad samayn weydo ma dhacaysa mar dambe ma dhacaysa mar kale qodobka kaaxiga wuxuu ahaa inaad hamido ood si sare u fikirto ood meel sare qabsato ood sida libaaca meesha lagu aad qabsatay inay kuu go'day noqoto qodobka afraadi waxa weeyaan waxa keliya u dhaxeeya riyadaada iyo riyadaas inay rumowdo waa mid haddaa sheegaysa ficilkaaga inaad dhaqaaqdo ficilku siduu saameynayaa nolosha ficilka oto ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay mataqaana waa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa qofka wana sacyahu sawfa yura ilaah wuxuu leeyahay qofka ibni aadamka ma helayo ilaa waxa uu sameeyey maahane ficilkiisa dhaqaaqiisashaqo shaqadiisa ilah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wuu arkayaa natiijadeeda adduun iyo aakhira sidoo kale xitaa ilah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay mtaqaana waman araada alaakhirata bis janu gelamaya qofkii raba aakhiro janu iska gelamaya may wasaca laha sacyaha u dhaqaaqa aakhiro janshaqo la yimaada markaas ayaa ilaah subxaana wa tacaala janno gelinaya adiga riyadaada ku jira maskaxdaada haddaadan dhaqaajin dhaqaaqin suurtagal ma ahan mobeel batari la'aan miyuu shaqaynayaa mayana waa may
يعني سوتقل ما وهمبا هذا الدقائق لقمة يا إنا هشي قفوا البوحوجونا يا وحيتا إنرجي أو بحيو أنت إنرجي أت بحسيت نتيجة هذا آيات هليس وأنا أكشن بلا لي ما تدقائق بلا وحوجي قد سميكت سمي وحوجي قد سميكت أو كجاسين يسقي هذا وين هدف كذا وين أتلا ده حتى أرض كرتوب أرض هذا أرض كري وين الصع هذا صعود كري وين الجعله هذا أرض كري وين الجعله هذا جعلين كري وين الصع هذا صعون كري وين لوط والله لوط عي هذا لوط كري وين دوتي هذا دوتي كري وين دبده كصع هذا كصع كري وين قايم نفط هذا كمل من دقاتي keep moving صعون هذا مهم هذا وام حي وحون سمي ما حلا يقف ابن آدم وحانو سمي إلا وحسن إلا همركو آيات بلنقات كو سمين وحو استعمال إيريك إنسان ما يستعمالين مسلم إيا مسلم ما يستعمالين قال ما يستعمالين كو وناكسن ما يستعمالين كو حن ما يستعمالين محسنين إيا مؤمنين ما يستعمالين فجار إيا كو إلهي كقالوا وضفري محو إلهي استعمالين إنسان وقف كستاء ابن آدم والنبي آدم كسوت فيرمي وحا أردقاق وحليا وحا سهليا وبلن إلهي كل قلي إلهي عبدنا مسن عينو إنك هيني إنك حيني إن استقعوا النقرينو أياكو بلن قاضي وحد شقيسة توعيد وصعداشو إداتون تاوهو إنا تهليسو مركم حا خصبا أكشن أكشن حا خصبا أكشن دقاق فعل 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 وحل هذا وحي كود لابنتها فكر أيوه هذا وحن كفكري إن النقض تاجه وحل لقو حكسي فكر كاسي إن أمنتو أوكي وآمن سنة وحي أبو بغن أتكو فكري ساكر لكن أنا أمن سنين أو just a wish بحمي وأسكا رجو صح وحا كو حكتين أمن ترجرة صح مركاد أمنتو وحا كو حكينا رجرة فعل كيكي كانتو يا سلام فكر كياد آمنتينات فعل كيجي كانتو وحكو حكتينات شوكتي زفعل كيجي لازم التزام التزام هبا يرادو واحد قبل ساعة يا رب نان مهمها وحن مهمة إناد لازم تو وحن مهمة إناد شوكتي سو وحن مهمة إناد لن ولا تو وحن مهمة إنو قيب كامل النقضة وحن مهمة إناد لصوت وصوت لدمتو وحن مهمة إناد أن ولا تو أن دمان كرتو لازم التزام وهذا حديث يعني هذا الكاس النبي صلى الله عليه وسلم يعني وحولي هي إلى سبحانه وتعالى وجعل هي عمل يغ لكن هذا لازم هي هذا حتى وحي يغ لكن لازم لازم واسفوين كابن آدم كي لهي كوش على الله واسفوين كدرجوين كسري لهي كو قيب يوم عالم تاخره التزام وحكو سيحي التزام كا إن أتكو باغضه وتراو أنا قلت هاتشر بان نقرأ يا شكشة كيسو إنت هاي تما دادي تراو هاتشر بان نقرأ يا هادن كورا ما هذا ها ترا أنا كا قارب ذنب الباب كاحد دونا قارب ذنب كل يا بدونا سيد علمها قويني أي أضعتان أي ضد بذنو كأمي سنيني أضعتان يا رن الله شادو كضعتان يا لكن ما أنت نقطة واحد كفكر يسي سعب كوتمي يا ويا محمد عمر ويا ويا أبو بكر waxa way diinaa mid qana sidee ku gaartay anagana ma walaal inankaas waa inaan wanaagsan inankaas waa inaan wanaagsan laakiin markii wanaagana kugu sheegay inaad baadi goobaysay may aamin sanayn anay ugu dhacday suug suug anay ugu dhacday iyo sheekada iyo sheekada waxay tahay awta bug بوغان كورا هاي سنة وشادة سوكول سوكا بنا شكل شيشيغا مان اينشتاين مان انا اقول هذا بوغان كورا هاي سنة وشادة مكا عربي انا قرا يعني وضيع شام علماء كاميدا اي وحان كورا وحيتا وحان غابا انا قرا بوغ كورا هاي سنة وشادة بوغ اوف صوماليا كيد ميدا وحيتا وحيتا صوماليا وحما اقريان ايه adigaana dadka kugu xiran waa dhalinyar iska dhaab kuwa dhalinyar Yurub degan luqada kale ku hadlay iska dhaab ma waa qiyaam kuwa iska sii daran way way sheekeyaanu ha way ma waa qiyaam kuwa kuwa weyn af Soomaaliga kan kuwa yar ma aqana anani yani maxaa kugu dhacay markaas adigu waxaa qabtaa inaa sameysid dadka qabtid inaa u qortid ma qiyaana lagu dhaay iyo wax la mid ah kadib ana waxa dhaa waxay tahay may laakiin ana aqaba أنا أؤمن أن سمين كرا أنا آمين ما سمين يا هذا إسكو صعب تومي أنا كنيجي صعب كهجمه ريح أنا بروح كوكو ترينا
بالنسيب نن عن قرابنا هيو أدار يقو بيغن با حفلة دو سعودة صح نكي باي سودا في واحد وانك وا أدار كي أنا أدار وي داي داي بولس كبير رب والي سودا داي ما شاء الله وصوك اللي ماشي صح مرقا سوك اللي نكي برنامج كوذي عبسلان وكالي ما عبسلان عبسلان وكالي ما عبسلان أيان أيان قبطي واكن عبسلان ها لك انا قبطي مثل مثل لك انا برنامج كوذا قبطي نكرو كلا برنامج كوادا نكي برنامج كوادا اي تيل ماما بان دو واكنا لي غودي نكي بان قبصدي حلكا سان لاي وي غراني ريجيك جيك شكادني سو بغيرو سان حقنا قبصدي اي ما اركاي ماركا وان عاتان او انت يرو كلا نو وي هور سوقدا مر دمبوي دريمي غودي وار هي ادر ما حد غربتا مر ياسن غودي ادر برنامج كاد وطن رباينان حل مديت حطلو فرين فرين مهمان حيايو ددكا لا ودا غربا yaa marka wax gurigeyga iga soo kiciya aaminsanaan aan ku qabo codkayga ay ma ka ogolaan aan aaminsanaan oo fariin muhiim ah hayo sax intu soo yeegi buu adar dad waaweyn baa fadhiya marka aan ka dhiganay marka aan ka dhiganay adar dad waaweyn baa fadhiya dad waaweyn baa fadhiya way waan joogsaday waan hay lil ma igu soo istaagtay bas ka soo dhaqaaqay gurigeygi baan imiday qolkii yaraan wax ku qorqorin jir gidaarkii wax ay ku qorqorin yihiin marka waxbaad noqon kartaa hadba kufitaad weynayd soo kicidaada ka weynaan kartaa waxaad ay ku qoray gidaarkii kiligaaga waxaan akhristay anigu akhristanayaa anigu akhristanayo key use ka badnaa dhexda fadhiyay ga dhexyisay anaga fadhiiso kufid iyo kicid mid kale wanaagsan ma jirtaa adiga soo kufe markaas aan lilmay ga tixday waan ooyay maalinta maskiin mid wuxuu laakiin abu bakar arintu sheegay baa sameeyay iman joogsan waan aaminay waxaan sirin ninkaas illa maskaxdiisu ay isbedesho ma joojinayo shaqadeeda ma daalayo ma aamusayo ma nasanayo barka habeen walba soo tooso aruur walba soo toosi habeen kasto seexanay hamigaas ku seexanay ku soo toosi waan shaqeeyay qof kasto waxa igaga fiicnaa baan la xidhiidhay buugta ugu fiicana waxaan san akhristay dadka igaga fiican baan hoos fariistay aniga isdhex geeyay joogi shan sano kadib anu aad u dadaalay oo aad la yaqaano hadalka iyo dhirigelinta aad la igu yaqaano ayaa qaahira la iga yara shir jaad aragt arab liiga shir dhalinyaro sameeyay shirki baan tagay marka shirki dhameysteen meeshii ka tagay Soomaali community gi Soomaalida sanoo kale yidhi waxaan rabnaa inaan maqalno fariintaada jaamacad al-Azhar qawiin oo ku taala leeyahay halkaas la isku yimaanayaa dhowr kun oo qof halkaas aan rabnaa inaad dadka fariimaha muhiimka ah ee dhirigelinta ay kalsoonida leh iyo kartida ayaan rabnaa inaan maqalno halkii baan tagay laba saacadood baan meeshii ku sheekaysanay community-gi markaan dhameeyay barnaamijkii buu miday qabtay mid kani markaa wuu igu xoog wen yahay wuu dheer yahay wuu laf wen yahay gad buu leeyahay markaasuu i qabtay saasuu yahayaa 200 qof baa iga agdhow maan dhageysan maan arkayn ma dareemayn siduu i yahay buu dadkii igala soo dhexbaxay markaas ugu yimaada garanaysaa markaasaan ku yiri maya intaan siraaga ciyaan ku yiri maya markaas ugu yiri sanado badan ka hor inagoo boor ma joogna oo kaaday in dhowr jeer iyo 10 jeer iyo wax ka badan laakiin lilmadaas maalinna waxad ooyay lilma murugale oo ka murugaysantahay in albaabadu ka xidhan yihiin inaan fursad lagu siinayn inaan la aaminsanayn waxaad noqon karto inaan la aaminsanayn inaad wax amount inaad qiimo leedahay aan la aaminsanayn inay kugu jirto awood wax dhabayn karta lilmad ooy murugale because albaab aan lagu dhirbaxay dhaq waad ooy waayo qofaad salaxayd uu ku aaminsan yahay wax ku tari ayaa ku oranaya adeer waxaas waa wax maalay yacni iska dah albaab baa lagu laagay taaqad baa laga xidhi ajiib CV-gaaga la qaadi oo dustbin kala dhigi dadka lagu sheegay loo arkaa ma aragtay kaas waxa ma ayaan ku reerin buuq buuq ayaan ku reerin taama taqana way way sheeko un weeyaa waxay guuliyaan been ku sheegay you will cry what oy lil makayman ildatis sida ay hadda iga timide laakiin u diyaar galow sidoo kale waxaad ooy doontaa lil ma farxad leh yaasan aad ay kala duwan taa intaad kaliya fariisato aad muraayada istaagto horteeda
ayay kaa soo tahay xililmo farxad leh ood ku faraxsan tahay ood aaminsan tahay ood ku qanacsan tahay shaqadaad qabatay iyo qofkaad tahay iyo nafta kugu jirta iyo dadaalkaad soo bixisay ee ku keentay halkaad timiday. You will cry but tears of joy. Waad ooyi laakiin ooyi maysid lilmooyinkii hore. Waxaad ooyi lilmo farxadeed adoo dhoola cadeynaya. Yes, labada u diyaar galow shilaha filinkaas nolosha la yidhaahdiina waa waayo adiga waayade dacaadu dha waayo. Aamin naftaada markaa, ha isdhiibin. Dad badan baa kaa shakiyey, albaabbaa lagaa xidhi, been baa lagaa sheegi, waa lagu dhaleecayn, waa lagu khalad fahmi, xitaa waalidkaagaan ku fahmi doonin. Walaashaabaa kaa shakiyey oo ku odhan wax waalan bay ka sheekaynaysaa. Maalin anigoo khudbadaasi loo jeediyo baranaya, gurigayga soo galay, markaa qolkan hoose ka soo celin jiro waa layleeyaa, muraayaddan soo hor istaagaya, wixii aan dadka u sheegi lahaa baan anigu isku sii sheegayaa. Hooyadii baa ilaina dhegaysanaysa. Habeenkii oo dhan bay dhegtay dhegaysaa asle. Allah inankiisa u kala qaatayey walaashay baad gabadhii dhegaysanaysa hooyadii bay soo kacsan ku tahay kaale ninkii maxamed maanta uu isla berigaana telefoonna ma jiri moogta telefoon buu ku hadlaya lama odhani de lanline baa yaalay dhulka sax lanlinekina qolka iyo qolka abu yaala laguma soo agdhigay telefoon lagu hadlaa telefoon buu ku hadlaya la yidhaaha ma jiri sax hooyadii ninkii wallaahi uu isla hadlayaa maanta kaalay allah uu waashay walaashay iyo hooyadii ayaad albaabkayga hor jooga waxay dhegaysanayaan sheekadan waalane wado kiliga ha kiliga aroonnimadii baa lai tashaday markaa waxaa la yidhi ninkii maxamed wax weyn baa ka siiya wuu isla hadlaaba laba fiilaa istaabtay uu hadlaa ninkii maalmahan oo awal dadku laali jiray hadda sheeko cusub bay bilaabo isagaa isla hadlay isaga ayaa isla hadlaa aroonnimadii baa la yidhi lagu yidhi xalay maxaad ka sheekaynaysa hooyo waxba wallahi kama sheekaynay wariyaa sheekada jooji xalay maxaad ka sheekaynaysa sheek waxaad ka sheekaynaysa anigu ismalihii markaa khudbadii aad adisku jeedinaysa ee rehearsalka ayaa dadka u jeedin doonta layliyiti ayaa la dhegaysanay ma dhiloobi moogtahay wallaahi waxba baa sheegin waan horaan u seexday baa 11 baa seexday waa la aamin waa qadadii markuu aabi yidhi la yidhi soo fadhi sooriga xalay waxaad ka sheekaynaysa foosiyo hooyo sheegayna waa maxay wallaahi waxba maa sheegin war sheeg mar dambaan isxasuustoon idhi khudbaddan bartaase loo jeediyo markaa rehearsal waxa la yidhahaan sameynay markaasaa qosol laga kaco la yidhi maantoo dhan baa lagaa sheegtay alla inankii uu dadku la hadli jiray hadda buu isla hadlayaa marka waa lagaa shakiy waa lagu khalad fahmi lagu aamini maayo wax walboo khaladaa kugu dhici warmaa kugu dhici waxaasoo dhan yaanay ku joojin ha isdhiibin iga dabadha ha isdhiibin ha isdhiibin cod weyn ku dha ha isdhiibin cod weyn ku dhaha stephen ha stephen weli way ku adagtay igu celi ha stephen okay ha stephen waa inaadan stephen ha stephen adduunkan waa inaad dagaalamataa waa inaad dagaalamataa hadda stephen yani qof caadi ah isku noqonaysa hadhowna sida sheekada daa sheegaynay si caadi ah u geeriyoonaysa waa inaad noqotaa qof ka duwan waa inaadan stephen stephen-taanka ma jeclo guusha ma jeclo waa cadowga guusha waa inaadan stephen guusha halkii ay ka timaadaa ma taqaanan waa in aadan stephen waa inaad la dagaalamataa dadka ku dhahaya hadallada iyo wix la mita oo dhan dagaalan dagaalan noqo qof adag noqo qof adag guusha waxay ku timaadaa waxay tahay inaa in badan aad dhididid iyo in badan aad ooysid in badan aad kuftid in badan aad dhacdid iyo wix la mida waa inaa kadib aad istaagtaa ay noqotaa meel shidaal aad ka qaadatid waad guuldaraysanaysaa waxaa laga yaabaa waxay tahay inaad waddo aad qaadid aad adiga u malaynaya inay tahay guusha kadibna wax kale ay kuu soo baxdo maxaa loo baahan yahay markaas maainaanad isdhiibin baa loo baahan yahay inaanad isdhiibin waxaa jirta qaacido tiraahda isdhiiban ma guulaystaan guulaystayaashuna isma dhiibaan waan ku celinayaa isdhiibayaashu ma guulaystaan guulaystayaashuna ma isdhiibaan igu celi waxaan rabaa inaad ku celiso ood si adag ugu celiso isdhiibayaashu guulaystayaashuna ma isdhiibaan cadow dha dee cod caafimaad qaba ku dheh isdhiibayaashu war cadow dha isdhiibayaashu ma guulaystaan guulaystayaashuna ma isdhiibaan adiguna isma dhiibaya dhe isma dhiibaya dhe isma dhiibayo sabab maana isku dhiibayn waayo waa markaagii waa markaygii dhe waa markaygii cadow dha waa markaygii ma maqlayo wariya ma maqlayo waa markaygii dhe isdhiibin marka waa markaygii waa markaygii dhe waxaad dhahdaan waa markaygii ku celi waa markaygii dhe isma dhiibaya dhe ku celi isma dhiibaya dhe isma dhiibayno maxaanad isku dhiibayn
maxaan isku dhiibeen okay qodobka ugu dambeeya sheegaynaa marka waan idin ka tagaynaa qodobka ugu dambeeya Abubakar waa maxay waa in aad tala saaqataa Allah marka aad qosho aad samaysatid aadan isdhiibin waa inaa marka Ilaah subxaanahu wa ta'aala u dhiibataa aad tala saaqataa sababtoo ah awooddaada waxaa ka sareysa awoodda Allah u dhiiba umuurahaaga oo dhan Allah gacanta u taaga waxaa dhahdaa Ilaahayow riyadeeda suutagal ma noqonayso haddii aadan adiga ii fududaynin Ilaahayow ii fududay ducadaas awood badan ay ku siinaysaa xiriir la sameey Ilaah subxaanahu wa ta'aala tala saaro Ilaah subxaanahu wa ta'aala waa shay aad iyo aad muhiim ah adigu waxba ma tihid Ilaahayga laantii ilaahay laantii waxba ma tihid waxbana ma noqon kartid laba qorshe adduunyada yaala mid waa kaaga midna waa ka ilaahay mar walba ka guulaysanaya waa kee markaad hamido eed aaminto inay tahay markaagii eed qorshe yeelato eed ficil samayso eed qabato shaqadii eed qaybtaadii ka soo baxdo eenad isdhiibin eenad caqabadaha isku dhiibin markaad hamido eed aaminto inay markaagii tahay sax eed shaqadii aad u baahnayd inaad qabato aadiyad ee shaqada dadka kugu caayeen ku aaminsanayna kugu maagaya dartooda aad isku dhiibin sax eed ma yelaadaygto eed aaminto inay suuragal tahay sax ta ugu dambeysa lagaaga baahanyahay waxa weeyaan inaad inta ka soo hadhay Ilaahay u dhiibto waa goorma markaasi markaad shaqadaadii qabato qaybtaada ka soo bax si hagar la'aan uga soo bax si bilaa dhaliil uga soo bax si raganimo iyo gabadhnimo uga soo bax si dhammaystiran oo boqolkiiba laba boqol uga soo bax intaa wixii ka dambeeyan Ilaahay u daa aadiyad atawakkul ilaahu adaan taladeeda kuu dhiibtay waan dadaalay waxaan qaban karay waan qabtay adiga laanta waxba ma noqon karo adiga afoodayda iyo lugtaydaba haya bilowgayga iyo dhammaadkayga waa adiga ilaahu ila jir ilaahu ila qabo aadiyad dadka ilaahu ila qabo dadka xaqoodu waxay aaminsan yihiin ma taqaanaan in sida ay yihiin in ilaahu subxaanahu wa ta'aala uu qoray ayagoo aanan dadaalin ficil la iimaanin wuxuu ku leeyahay ilaah subxaanahu wa ta'aala ayaa sidan ii dootay waa qalad ilaah subxaanahu wa ta'aala wuxuu ku siiyey waxay tahay doorasho aad adiga wax ku dooran kartid waa inaa adiga marka dhaqaaqdaa ilaah wuxuu ku siiyey nolol nolol aa lagu siiyey dadkana nolol aa la siiyey qofka waa asiga midka ka dhiganaya noloshiisa nolol qorux badan ama nolol xun gacmihiisa ku burburinaya waa asiga qofka ka dhiganaya nolol caadi ah ama nolol aanan caadi ahayn waa adiga adiga weeyaan adiga is-aamin adiga wax walba waad awoodaa wax walba waad samayn kartaa waad ka qurux badan tahay waad ka karti badan tahay sida adiga aad isku malaynaysid ilaahay ayaa ku karaameeyey ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa ku sharfay ibni aadam qurux badan ayuu kaa dhigay si wax walba aa rabtidna waa lagu siiyey adduunkan oo dhan adiga ayaa lagu abuuray wax walba ku jira oo dhan adiga is-aamin ku kalsoonow ilaah subxaanahu wa tacaala ilaahay ayaa nolosha ku siiyey adiga wax qabo adiga qaq adiga ha isliidin anihi ma samayn karin ma awoodin may is-aamin allah ayaad haysataa caza wa jal awoodiisa ka sareysa wax walba hadda kadib meel ku qoro gurigaaga ku qoro mobeelkaaga ku qoro whatsappka xitaa profiilka saaro meel walba wax walba taasoo ah waan samayn karaa waa markeega waxaanad ku xiisisiisaa i am winning aniga guulaysanaya ma fashilmayo ma guul daraysanayo waayo ilaahay baa ila jira sax way ilaahay baa og shaqadaan qabtay ilaahay baa og habeenkan soo jeeday ilaahay baa og dadaalkaygii waxaan qabtay adigu waan arkay xilligay dadku raaxaysanayeen baa soo jeeday raaxadayda oo dhan waxaan u bixiyay inaan noqdo waxaan ilaahay way garanayaa dadaalkana wuxuu ii ballan qaaday inaanu fashilayn wuxuuna ii ballan qaaday wuxuu ibni aadamku ku dadaalay inuu helayo God is on my side ilaahay baa ila jira mana guul daraysanayo intaa ma tiraayeen intaanan idinka tegin Umar ma sha Allah. Aanan idin soo dhaweyn Habiib. Ayaga. Waxaan rabnaa inaan fariin idin kaga tagno. Fariinta adigii anigu waxaan u dareynaa, adigii anagu waxaan u dareynaa. Dadka adduunyada joogeen is aaminsanay. Adduunka adduun. Dadka adduunyada joogee ka shikisa naftooda. Sax. Waxaan fariinta u dareynaa dadka ka shikisa naftooda, dadka aaminsan inuu Ilaahay ka sii jeestay, dadka quustay baan fariinta u dareynaa. Fariinta adiga iyo anaga wada dareynaa. Waxaan rabaa inaan fariinta halkan ugu duubno. Selfie, selfie.
waad maqlaysaan ma aha waxaan oranaynaa isma dhiibayo waad iga daba oranaysaan maxaan isku dhiibeen markaan ku dhacana waa markaygii baad leedahay cod fiicanna waad ku oranaysaa isma dhiibayo isma dhiibayno isma dhiibayo isma dhiibayno sabab maan isku dhiibeen sabab maan isku dhiibeen keegii iigu xali sabab maan isku dhiibeen waa ma keegii isma dhiibayo isma dhiibayno sabab maan isku dhiibeen waa ma keegii sabab maan isku dhiibeen waa ma keegii maan isku dhiibeen isma dhiibayo waayo maxaa tiri waa markaagii cidna kaama xigta guusha waa markaagii ku celi markii ugu dambaysay celi waa markaagii cidna guusha kaama xigto aad u hayska qadin sacab sacabkaaga kaagama horeeyo waa markaagii we love you so muchhadda ka waraan soo maray markii koowaad ma ahan waxaa dhacday qiso aad u cajiib badan markaan soo galay magaalada kelmaddaas laygu dhahay waxay tahay kelmadda huuno waxaana xasuustaa hadda ka waxaana xasuustaa waxay tahay waabaa internet gabar ka shukaasan jiray gabadha kelmad bay u dhahday huuno ay dhahday aniga kelmadda huuno macnaheeda ma aqoonin nin baa niyadii dhis wuxuu dhahay waxaa laga wadaa waa ku jeclahay anigana waxaan ahay waaku anaa kaasii daran gabadha bay yaad waxay dhahay maxaa kugu dhacay dhahday yacani jigjiga markastoo aan soo xasuus huunaan soo xasuusa ilaah idin xifdiyo ilaah idin bartaa waa midda koowaad wasiirka hadday hadal dhahay oo ah maanta magaalada oo dhan ayaa soo baxay waxaan jeclaalahaa wiil saaxiibkeyga inaan yacani mid ka mid ah meeshana wax ugu qaadiyo wallaahi wasiirka hadduu ugaa liis oo buug ka dheeraani hayaa in loo sheegaa fiican lahayd arrintaas iga gaarsiiya insha allahu tacaala walaalayaal laba qodob nolosheena u wanaagsan maanta kadib dhib iyo dhibaato ma kala kulmaysid buuggan meesha yaala waxaa la dhahaa ku raaxays noloshaa soo maahan qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu rabaa noloshiisa inuu ku raaxaysto laba qodob laba qodob talo ii ah ayaan maanta u baahanahay inaan idinla wadaago wallaahi wa billaahi wa tallaahi ma arkiisaan mana la kulmaysaan labadaasi qodob wax idinka wanaagsan gabar baa waxay qortay buug buuggaasi waxaa lagu magacaabaa shanta shay ay ka qoomameeyaan dadka nolosha dhaafi rabo dadka duqoobay odoyoobay nolosha ka tegi rabo shan qodob ayaa jirta gabadhaas isku dayday inay waraysato oo ah maxaad haddii aad sii noolaan lahayd ama lagu celin lahaa aad jecaal lahayd inaad noloshaa ka bedishid maanta noloshu walaalayaal waa cashar iskoolka cashara la dhigtaa kadib imtixaanna la galaa soo maahan laakiin iskoolka maxaa la sameeyaa imtixaanaa la galaa kadib waa cashara la qaadanaa maxaan dhahay nolosha imtixaanaa gelaysaa waa lagu imtixaanaa kadib ayaad waxaad ogaanaysaa waxaasi waddadeeda inay saxsan ama inay khalday casharkii markaasaa baranaysaa gabadhaasi dad waxay waraysatay odayaal ah gaboobay oo da'dooda nolosha meesha ugu dambaysay ah waxay weydiisay maxaad jeclaan lahayd haddii noloshaa laga soo celin lahaa waxay dhaheen waxay tahay shan arrimood hal arrinaan ka qaadanaa oo keliya laakiin qof kastoo annaga naga mid ah hadduu u baahan yahay noloshiisa berito inuu wax fiican kaga sheekeeyo noloshiisa ilaahay siiyey hadiyaddan maanta ilaahay ku siiyey guul inaad gaartid halkaa qodob oo waxay dhaheen waxay tahay waxaan jeclaan lahaynay in nolosha nala siiyey nolosheena ahaan inaan u noolaano waxaan u nooleenay dad kale
inaan qof kale qaali gelino, inaan qof kale ka farxad gelino, laakiin naftiina iyo mas'uuliyadeena iyo nolosheena uma nooleyn. Waqtiga way naga khasaartay, haddana waqtiga waa gabgabo. Yacnii macnaheedu maxay tahay? Maanta oo dhan haddii aad ka fikiraysid xijaabkaaga kuuma qurux badnaa, gabadhan baa ku fiirinaysaa, qofkan baa ku fiirinaya, iskoolkaaga soomahan iskoolkaa ma ficno sababtoo saaxiibtaa meeshaas dhigataa, adiga soomahan qof fiican ma tihid meeshaas ma gaari kartid sababtoo ah ninkaa kaa fiican ma gaari waayo wix lamid ah. Maanta oo dhan waxaa ka sheekaynaysaa dadka noloshooda. Ogsoonow, Ilaahay sababtuu kuu awray xikmad ayaa ku jirta. Ilaahay sababtuu kuu abuuray xikmad ayaa ku jirta. Ha noolaanin nolosha dadka kale ee noolow nolosha Ilaahay ku siiyey. Noloshaasaa maalinta qiyaam lagugu xisaabin doonaa. Taa waa talada koowaad. Talada labaad waxay tahay, walaalayaal, ma rabtaan noloshiina ku raaxaysataan? Ma rabtaan noloshiina ku raaxaysataan? Dadka badanaa murugooda, dhibaatooda, nolosha ayaga ayaa ismurujiyey. Murugtu walaalayaal, adduunka way ka jirtaa, qof diidi kara ma jirto. Murugtana mararka qaarkood adigee kuu wanaagsan tahay, kuu fiican tahay. Sida Abubakar Buugan ilaa lix qodob ayuu kaga sheekeeyey sababta murugta noloshana ay ugu fiican tahay. Laakiinse ani waxaa kama hadlaya, waxaan ka hadlaa waxay tahay, ma rabtaa noloshaada inaad ku raaxaysatid? Markastoo wax kastoo dhaco mala wanaagsan ka malayso. Wax kastoo noloshaada ku dhaco dhinaca wanaagsan ka eeg. Haddii wax fiican dhaco dhinaca wanaagsan ka eeg. Haddii wax adiga aadan ogeyn inay ama shaq aa u malaysid dhaco dhinaca wanaagsan ka eeg. Noloshaada raaxa ku noolaanaysaa. Noloshaada waxaad ku noolaanaysaa raaxo. Walaalayaal, nebiga sallallahu calayhi wasallam nolosha murugteeda oo dhan ayaa soo wajahday. Ma jirto adduunkan qof socda nebiga sallallahu calayhi wasallam murug kasto adduunka soo mari karto ayaa soo martay. Aabbihiis ayaa dhintay, adeerkiisa yacnii hooyadiisa asigoo agoon ayuu soo tarbiyoobay, familkiisa ayaa ceegsaday, magaalada ka bixiyey, dhagaxeeyey, dhibaateeyey, wax kasto murug waa lagu sameeyey. Gabdhihiisa baa la soo furay dartiisa. Yacnii dhibaato kastoo ibni aadan lagu sameeyo waa lagu sameeyey. Laakiinse waxa kaliya farxad geliyey, waxa kaliya badbaadiyey ma taqaanaan? Wax kasta wuxuu ka eegayay dhinaca wanaagsan. Qof baa ku fiirinaya, muxuu qofkan ii fiiriyey? Qof baa wax kaa sheegay, qofkan muxuu wax iga sheegay? Laakiin hadduu wax kaa sheegay, ka soco noloshaada kale ka qabso. Hadduul istaagin, sababtoo adduunka wuu socdaa walaalayaal. Adduunka hore ayuu u socdaa, dabayshuna way socotaa, qofka caqligane hore ayuu u socdaa. Haddaad istaagtid, maalmaha nolosha ayaa ku dhaafayo. Maalmaha nolosha ayaa ku dhaafaya. Qofka isdhaafsiinayana yaa waaye? Waa adiga. Qisa idanka sheekeynaya, caaisha radiallahu canha waardaaha ayaa nebi sallallahu calayhi wasallam su'aal weydiisay. Waxay dhahday, yaa rasuulallah, maalinta kugu murugad badneed, kugu dhibaatada badneed, kugu dhibka badneed soo ma ahayn maalinta dagaalka Uxud oo nabiga la dakhray, ilkihiis la daadiyey, adeerkiisa la dilay, saxaabadiisa 70 in ka badan lagu aasay meeshaasi, aad iyo aad muslimiinta loo baabiiyey, muslimiinta saxaabada amarka nabiga khilaaftay, waxa uu ku dhahay khilaafeen, maalintaasi maalin kaa murug badan noloshaada ma soo martay? Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu dhahay, haa, maalintaasi maysan ahayn maalinta nolosha iga murugka badneed, laakiin waxay ahayd nolosheyda maalinta ugu murugka badneed, maalinta reer Taa'if ay isoo bursadeen. Isla markaasi nin ka mid ah raggii ahlu Makka aan ku dhahay magaalada Makka inaan galaara waa magaaladeeda waaye, ii fasax inaan galo, wuxuu ku dhahay maya. Nabi sa slam asigoo murugaysan ayaa waxaa u imaaday malikuljibaal, dhulkii cirka
dhulkan taagan awoodda ku taagan ayaa imaaday wuxuu ku dhahay dhibka maanta qoomkaaga kuu sameeyey aniga ii fasax inaan dhammaantooda baabi'iyo ii fasax hal mar idin isii ilaahay subxaana wa tacaala idinkaagu aqbalaya nebiga maalintaasi waxa waaye maalinta ugu murugo badneed noloshiisa kadib muxuu uga jawaab mataqaani haddii adi lagu weydiiy maalinta kugu murugo badneed noloshaada waxaa laga kontaroolka waxtaanaay weysay laakiin nebi sa salam maalintaasna waxay noqotay hadal uu ku hadlay taariikhda adduunka lagu diiwaangeliyey oo ah wuxuu dhahay dhaaf ayaga keliya ma aha bal dadka imaan doona iga sheekeyn doona inay ilaahay rumeeyaan ayaan rajaynaya ku saliya nabi sal allahu calayhi wasalam allahuma salli wasalim calayh bal fiiriya walaalayaal wuxuu dhahay ayaga ma ahane bal iska dhaaf ayaga waxaa laga yaabaa inuu ilaahay dhabarkooda ku soo saaro qoom ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayo soo wax wanaagsan ma ahan maxaan ka qaadanaynaa casharkaas dhibaatadaas lagu sameeyey oo dhan wuxuu ka eegay dhinaca wanaagsan oo ah in ayaga iska dhaafeen xitaa dadka imaan doona oo ilmahoodii wix lamid ah inay ilaahay caabudi doonaan hadafkiisu ku leexsaday adiga nolosha dhibaato ayaaga la kulmaysaa murugo badan ayaad la kulmaysaa qof baa kaa xanaajin doona qof baa ku caayi doona qof baa kugu dhow dhibaatooyinku bay kala xanuun badan tahay qalbigaaga dhaawacaya nafsad ahaantaada dhaawacaya guusha maanta laga sheekeynaa ku dhahay adiga leemiya waa maxamed cumar iyo abuubakar waxay ka sheekeen adiga ma ahayn qof kale waayo dad baa waxaan ogahay wallaahi markaa maanta kadib aad dhaqaadid ku dhihi doona adiga mawaalanta adiga ku dhihi doono laakiin su'aashu waxay tahay ragtinimadaada liwaaxa laga sheekeynayay waa kuma mataqaanaan waa liwaaxa dhahayo maya aniga wax kasta waan awoodaa walaalayaal mid ogaada qof kastoo noloshan ku guulaystay idinka idinka qiimo badno ma idinka qiimo badno nolosha aad haysataan ayuu haystay kartida ibni aadamnimada kugu jirtana way ku jirtay laakiin asiga wuu isticmaalay adigana waa isku caburisay kartidaada awooddaada la soo bax ha sugin sababtoo ah haddaad sugtid qof kala imaanaya danahaaga oo kala qabsanaya ku dhaafaya isla markaas sida maxamed cumar uu sheegay dhahaya wallaahi ninkaan khatar waaye bee adiga khatar matid miya maantana ma sacbinaysaa qof kalemaa u sacbinaysaa waa may waxaan huwaa walaalayaal magaaladiina jigjiga waxaad tihiin mustaqbalkeeda waxaad tihiin dadka loo baahan yahay magaaladan berito inay hogaamiyaan waxaad tihiin walaalayaal aqoon-yahanada gabdho iyo wiilal oo jiilka soo socda iyo nafsadooda berito tusi lahaa magaalooyinka dariska aad la tihiin dadka aad tihiin waddamada horumaray dad baa u istaagay idinkana taaladiina meeshaas ku dhex sugan waa sayidka soomaahan ku daysada awowgiina raxmatullaahi calayhi waardaa walaalayaal hadalkayga intaasaan ku khatimayaa labadaasi talo waa iga talo laakiin ani badanaa waxyaalaan ka sheekay waxaa ka mid ah guurka ka mid ah maanta mugta markuu idistaagsanaa ii sheeg saaxiibkayga wasiirka markuu dhahay qof wiil baan gabar u raadinaya aniga waxaas ligama sheekeeya mogtahay sababto wax kale ma ahan aniga wax kas waa kashifaa mogtahay aniga sirteeda waa daahan ka qaadaa dhallinyarooy guurku cayb ma ahan waa wax fiican in qof aad la haasaawdid ama qof aad raadsatid oo nolosha mustaqbalkaaga aad nolol fiican isla dhigataan waa wax ugu fiican marka la leeyahay waa guursanaysaa macnaheeda ma taqaanaa nolosha ilaahay ku siiyey qof aad la wadaagtid isku lug darsataan si noloshaad ugu guulaysataan ayaa qof naftaada ku aaminaysaa lidaalika walaalayaal
mararka qaarkood waxaa dhici karta guushaada oo dhan, dadaalkaaga oo dhan inay ku baaba'do guulkaaga. Soomaan, mararka qaarkood waxaa dhici karta noloshaada mustaqbalka inay ku ficnaato guurkaasi wixii la mid ah. Abubakar, waxaan weydiiyey, ma taqaaniin? Su'aalan weydiiyey, ku raaxays noloshaada qayb waxaa ku dhex jirta la dhahay raaxada qalbiga. Raaxada qalbiga wuxuu kaga sheekay jacaylka, wuxuu kaga sheekay sida la isku shukaansado. Su'aalaha la isweydiiyey marka la shukaansanayo yani wixi badan iyo markii maxaa la dhihi jiray waxyaalaba ala shesheekeen yani dadka buugga akhriya ayaa fahmi doona, dadka markay isguursadaan iyo wixii ma fahanta adig bubuxsa calaamada wixii soo socda. Waxaan weydiiyey waxay tahay maxaa kugu kalifay yani nolosha raaxa miyaa in la guursado ama in mustaqbal raaxada qalbiga dhan maxaad guur ugu soo koobtay? Inkasta waxyaala kale ku dhex jira cafinta waxyaala kale uu sheegay, laakiin maxaad taagetkaaga u saartay guurka iyo sida jeceylka lagu qaada iyo sidii lamaanaha ay isku jeclaanayeen iyo waxyaalahaas yani maxaa kugu sheegay? Ha qaali waayo amiiska qaali nin baa gabo u tagay, wuxuu ku dhahay waalihoo waa la socdaa konton sano ka hor iyo boqol sano ka hor dadku waxay ahayd toos shukaanshukaasiya abowe iyo huuradan ka sheekeyna waxaas ma jiran. Waxaa jirtay waan ku doonayaa ee mana doonaysaa. Gabdhahan dabeecaday leeyihiin ninka aysan ka helin ma dhahan kuma rabi ee meel kale u diraan way gaala fiirinayaan. Inta kale inta fiirinaysaa maxaa dhacay ani maqabta mugtahay toos uma sheegayso meelee ma fahan kale leexanaysaa. Wiilasha ogaadaya haddii aad gabar ay kaale leexanayso su'aalaha weydi markaa jecelkaa u sheegtid ay meel kale leexanayso kuma jeclo. Waxaa dhacday waxay tahay gabadhii ayaa ninkii saas ku dhahay gabadhii waxay samaysay weysay waxay dhahday niyahow dhegayso aniga adii ma guursan kartid laakiin hal shay ay ugu guursan kartaa dhulka ilaahay abuuray todobada dhul gacanteeda soo geli kadib waa guursanaysaa meel ugu baxday qaadinaysaa mogtahay. Laakiin ninka nin caqli badan u ahaa haddii iswiilashaa weydinaysa nin caqli badan yahay ka fiirinayaa si meerka u dhintaan haddii qof saas ku dhiilaa maxaa dhihi lahayd gabadhii dhul gacanteeda soo geli bis waa meerka waa dhimaa maanta. Bilikiya wuxuu dhahay gacanta aan kuu soo geliyay dhulka bal adiga marka hore ka kac dhulka, dhulka marka ka kacdid gacanta kuu soo gelinaa. Gabadha kadib markay isaa u fiirsay aniga iska aqbashay. Lidaalika walaalayaal meherku diinta way ogoshahay, gabadha qaali waay soomaan qaaliinati kuligiina maasha allahu taala maadiga ubadan soomaan ha qaaliyati laakiinse talaa idin siina nafteed ku socoto dhalinyaradan ku socoto ha raadinin qof hal mar lacag ku siiya bal raadi qof og sida loo shaqaysto sida loo dhiido sida loo guulaysto. Qof kastoo maanta guuleystay ama qof kastoo maanta madaxweyne ah ama qof kastoo maanta bokor ah ama qof kastoo maanta taliya marka koowaad wuxuu dhashtay gacmiis asigoo ebera samaan laakiin intuu ka keensaday wuxuu ka keensaday dadaalkiisa wuu socday wuu shaqaystay waxay ka sheekeynaa liwaax laga sheekeynaa waay. Walaakiin ustaad maxamed cumar iyo abubakar waxay ka sheekeynaya maxaa waaye ninkaasi guursada ninka yaqaana sida loo dhiido sida loo socdo sida loo dagaaltamo sida baatiyaga diraca kugu soo gedi lahaa ku darsada. Laakiin ma ahan qof baati dirac haysta ma ahan ho waa kan ma ahan ninkaas muxuu kuu sheegaa may
لكن قف يقانه يقانه أك أذيك برية أذيك أدبري ست سيدا كرتديسا إي نفتيسا هو وصعون لها مثلا داس تاسا كمهم سن مهر كأكشكين إنسان ما أنت دلوا لو مهري لبعتن كن صدن كن أفرتن كن كنتن كن دولار ده جورك وانا لا شاء الله ومستقبل كايا كنت كن دور أباها خالنا وأوجها بنم جبلها خالنا متى قليش سامح حقيقة كذا ما هي فائدته وحنه أبيك أنت وحدي زمت خانا قليش ما شوي في عينه وحماه استانا كخفيف يا ساس وطلق على مجد حالك وده ساس واي ولا لا إله سبحانه وتعالى هيدن حفديو إله سبحانه وتعالى هيدن بركايو ما أنت آت يآت بنقول فرح سنة هاي هو نياشي ما لجوم هو نيال طبعا ما شاء الله نلك ما أنت والد دمي تلو خروح لينا ميلا يا بين نلك نلك افتين كوجيدين كم مغضايا نلك أنا أقول دم يا عمالنا ثلاثة الوحيد تهي تسالن أيضا كغدقية لوضع ستة لقوة إن نولشة وحكستوك ودعي انتحان كما دعدي نعو ناكسن كأيك قف اسكول عندك ديغنا جهد وحاليا وإنات فهم كاغا لو باينات سي ويني سي سي بلاغسيت نفت هذا كنقو نولش مركستو أي كده هذا نعاحن إجافيري لنعوان أكسن كأك والله والله قف كافر حد بنا أنا مجهو أني آمن جبرية هي لقبه ويلي هو جبر دقبه جبر ما كده هي سو أبو أدي مجعلت لنعوان أكسن كأك هذه النا جبر ما هي هاد سدا أو كلا مركستو نكا أو كده وحلا ما هايو نعوان أكسن كأك نولش مركزتو إنا عوناك ساعات كي اكتد والله فرحاد هذا لما جوجيناي إلا أدق أجوجيز ماهنة فرحاد هذا محاو جوجينيسا ما لنك ساعو لمرقونيسا صوبتو آو حاد كفير سي وحكستو إنا عحون إنا عوناك سنين نبي صلى الله عليه وسلم وحوليه تفاءلوا بالخير تجدوه إنا عوناك سن وحكا إيقا تجدوه واتهليسان وات هليسان وحكستو حتى حديثا دعين او ايمانيسو دينا عواناك سن كأك هذيك يا كبوسناي هذيك انت انت شقك هليسا وحا نفتا محاو خنعنيسا نفتا ما محاو شيغيسا نبي قال وحو كولي صلى الله عليه وسلم تفاءلوا بالخير خير ملائكه شتائم دين توي حرام تيليس قف دينا خن وحك ايغ وحرام سيد بنت حرام أيوتها هاي بوح حرام وح قف إنه لنا عحن وح كأب نيجاتيف بوزيتيف سينجنا لو بعاني هاي قف كإنا عوناك سينو وح كأب سين نلاش يسوب الدنيا إلهنا سبحانه وتعالى وحولي هاي أنا ظن أن هو حان أهي أدونك وح إيه ما لا يستو هدو إيه ما لا يستو وح وناك سن وناك بن أصوه مرينا إياه إلهي سورة للمحكولية فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره وضع فذي دقات إلهي يكون فذيني وضع علاسك قات أيضا وعلقون فذيني صابت وأذي الضغطي إلهي سبحانه وتعالى وحولية إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إلهي نولك سيزح وكو او غيزح لكن يا واقف كنولش اذا نول في عنك دغايو ام نولش اذا نولش نولحم كدغايو قف كلام يا واي اديغا تاس ما اخبش نولش هذا مسؤولك ما بخلي زق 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 محمد عمر اصلا دمتاي كو علي ما حد هذين والله اديغا واي خيبسنا ما انا كنت تخير او ما لا سلام انت ولي خير او ما لا صاحبتي دمبل نولش هذا يا مسؤول كه نولش هذا يا مسؤول كه واك أديك نولش مسؤول كه سيدا أكديك تد أي يكون قنيسة قبلها ما كي أروس يعني محيس ما ميكو اسم ريزح ويس خوخ ريزح وحكست ويس كوس ميزا محال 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 سكون ميك محال سكون ريا إيش جاتكم أم هنا محال سكون سارة محال يا
marka aad rabto inaad qurxisid qofka maxaa heena ama makeup ama beauty ama huda kul isku dar maxaa qofka ugu saari weysay oo adiga iska fadhiisan weysay qofkiis qurxin rabiyaa waay adiga waa isku dadaalisaa sax waa qabaysanaysaa shaambadii ugu dambeeyey kantii maaha kan lugaha kan gacmaha kal badiyii mugtahay wiilishaasoo kaltaaygu soo xiranaa kan barfungu ugu dambeeyey kan soo qaado wixii la mid ah dhammaan soo maxawa waxaad ogtahay haddaa adii iscarfinin inaadan carfaynin haddaa adii isquuxin inaadan quuxsamaynin soo maahan lidaalika noloshaa waa sidaas oo kale noloshaada ku buufi barfuum se uu buufinaysa wax kastoo aa u malaynaysa inaad ku carfaysid dool caddaynta ugu wanaagsan qofka qofka kaarmaad inaad u farxid wax wanaagsan aad bixisid qof kale aad caawisid noloshaada barfuunkeeda waa ku qurxi noloshaada kaas bala miya hadalkiidinu kuma dheeraynaa insha allahu tacaala ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo waa idin ku soo noqon doonaa in badan oo in badan ah insha allahu tacaala laakiinse hal shardi hal bis ma jiraa qof oo guurdoona meeshaa fadhiyo yaa maya ah waxaad aan sheegaa dhan qof oo guurdo meeshaa ku jira miya hadiga anaa gacmaha qof u taagayaa jooga wiilasha qof guurdo mid ku dhex jira adinka wallaahi sanadkan wiilasha daacad eh gabdhihiin ilaahay ka cabsada hadda kadib guddoomiyaha dhallinyarada waxaan ka codsanayaa gabdhaha inuu meel gooni ah muxaadaray ugu balamiyo sidaa macquul ma ahan taladeedu waxay tahay inta had isshukaansato ilaahay shukaansigooda ha u fududeeyo ilaahay guul iyo guur fiican oo lagu waaro laisku jeclaado laisku ilmo fiican iyo mustaqbal fiican lagu sameeyo ilaahay ka dhigo inta ninaa maalin uu qoraal ii soo diray wuxuu dhahay wallaahi waxa xanuun ah mtiqaana waxaa aad xanuun u ah xaaska ani aroosi lahaa dhulkii socda saacadan anigana miskiina ahay meeshaa iska fadhiyaa waqti aan soo daalay waa ogahay ina ii imaanaysa waqti aan soo daalay ee ilaahay ka cabsato taladeedu waxay tahay insha allahu tacaala taladeedu waxay tahay oo keliya sanadka dambo hadda halaha joogo wajiyadooda ma xasuustay laakiin waakiin aniga ma yeelay kamirashdu waa ku aadsan ujeedmo sax waa ku aadsan sax okay sanadka dambo insha allah haddaan nimaano ama wakhtiyadan soo socda biidni illaah waxaan rabaa qof ani igu faano waan guursaday qof ani igu faanaan rabaa faan keliya ma ahan waxaan guursaday qoftii nolosheeda bedelaysay waxaan guursaday ninka nolosheeda bedeli lahaa qurxin lahaa taasaan u baahanaa insha allahu tacaala xitaa guddoomiyaha ilaah ka dhigo xitaa ilaah ka dhigo maxamed cumar kula isku sheeganaa muka iyo abuubakar kuli doob waa wallahi biraatal amsaakiintan cajibo wariyaata dooba wallahi wariyaa maanta dhan xiriirinaay doow u ahaa maanta dhan markuu hadlay oo hadlay oo hadlay meesha idin guhay wax kale maaha i dhegaysta waay wax kale maaha ilaahay idin xifdi jazaakum allahu khayra assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh maasadiin yaa